دهور ونكسن رجستيال هلكن وإذا عدى كل ميه كسر دبادو خضبادو قدر كران وحنا كمدا مدحوينها مامولكو كفر قلبيض ولا شيقين وسفر دك ديقاه كوتا قيد دالك إيتوبيا مليشيات وغيسان ودات شعبا كود اللي ديقانو كاترسان قبل كقل قدود هيد السيف دا جيل دران وكد ديكتاي أبارات دران إن أي كجران درال أي كجرت الصوماليا تقال القسارة دالية يوعيدن ككينيا يكو الشباب كود إحمر ديقانو سيمادا قبل كجوبادوسي dad badan oo ku soo moobay cunay cunayeen oo la dhigay isbitaalada ku yaala dowlad deegaanka Soomaalida wasiirkii arimaha gudaha Jubaland oo gurdhow lagu aasay magaalada Kismaayo gobolka Jubada Hoose Al-Qaacido oo wajahaysa khilaaf la xiriira doorashada hoggaanka kadib dilkii Al-Zawahiri iyo Mareykanka oo cudurka furuqa daayeerka uu aqoonsaday xaalad degdeg ah oo caafimaad Udoona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena Duhur wanaagsan markala dhageystayaal waa Jimcaha ee taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha 8aad sanadku waa 2022 Ilyas Daawud iyo Maryam Abdul Hassan ayaa idin waramaya warkeena maanta Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo saaray u diyaar garoobay qodobada aad maqasheen oo faahfaahsan Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in safar degdeg ah uu ku tagay dalka Itoobiya waxana uu kala hadli doonaa weerarkii Al-Shabaab ay ka geysteen gobolka Bakool Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkan Wararka shaydaacada kulmi ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiaxiis Xasan Maxamed lafta gareen uu tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa la sheegay sida ay la wareeday ku warmayaan in casuumaad uu ka helay madaxda dalka Itoobiya dhawaan magaalada Beedhabo waxa tagay saraakiil ka tirsan militaryga Itoobiya kuwaas oo halkaasii kulan loogu hadlay ka hortaga weerarada Al-Shabaab kula yeeshay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdiaxiis Lafta Gareen kulanka ayaa la sheegay in isbeddel lagu sameeyay taliska hoggaanka iyo xuduudaha gobolada Bay iyo Bakool waxaa la geeyay ciidamo cusub oo ka tirsan militaryga Itoobiya safarka uu madaxweyne Lafta Gareen uu ku tagay dalka Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay inay kaga wada hadlayaan sidii Itoobiya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay isaga kaashan lahaayeen sugidda amniga xuduuda gobolka Bakool uu la wadaagay Itoobiya waxaan la ogeyn qodobada kale ee looga hadli doono socdaalka Cabdiaxiis Lafta Gareen uu ku tagay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya Maleeshiyaad hubaysan ayaa dad shacab ah waxay ku dileen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud Farxaan Axmed Cabdi ayaa inoo soo waramay Xiisada ayaa dib kaga soo cusboonaaday deegaano hoostaga degmooyinka Cabud Waaqiyo Balanbaleh ee gobolka Galgaduud kuwaa u dhaxeeya Beelo walaala oo kasoo kala jeeda magaalooyinka Guraal iyo Xaraale waxaana ilaa iyo haatan deegaanada Balihowd iyo Jeerinle ku dhintay laba qof halka mid kalena uu ku dhaawacmay sidoo kale dhinacyada xiisadu u dhaxeysa ayaa kala heysta dad nool iyo afduub u kala heystaan maamulka Galmudug ayaa ciidan iyo masuuliyiin heer gobol ah u diray deegaanada ay dirirtu kasoo cusboonaaday si ay u kala dhaxgalaan maleeshiyaadka ay colaadu ka dhaxeyso gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi oo la hadlay KNN ayaa ugu baaqay dhinacyada ay dirirtu ka dhaxayso inay colaadda joojiyaan waxaana uu sheegay inay halkaasi gaari doonaan saacadaha soo aadan waxa ka dhacay arrimaha nabadgelyada darkeenay oo ah in dadkii walaalaha wax kale gaareen deegaanka deganaa dhimasho jirto dhaawac jiro waxaan markaa rabnaa inaanu dadka deegaanka ee walaalaha ah ee aan ilaahay isla dejiyo kanana guuri karin rabnaa inaan fariin gobol iyo mid mataqaana oo jirnaa u soo gudbino oo ah in dadku Soomaali wax jira labaad suri doonin oo haysaleenina dadku waa dad oo la sheegay nabadda ilaaliyaan nabaddu ayada ugu jirta deegaanka ugu jirta dowladmeedana ugu jirta inay nabadda ilaaliyaan haddii wax qaldamaan oo waa bilaadan dhexdiisa wax ka dhici karaan inaan dadku qof walba sharci ku qaadan gacanta ee noqoto qof walba inuu meesha isku xakameeyo dhinac wanaagsanna oo ka fakaro annagu markiiba waa maamul ahaan waa laga qaatay
واحد يأمن جاه يدي أمن جاه يا مركي بنقص ماش أجاري لنا حل للوجه دعوة المامل كا أو أضياش أضياش لقان كي وحي وحجر الوطنة قارن وشرا وادي قارك كلام كأيام بحنا وحنا رمنا قيبتنا كقاضي المحد إلهي ميت الوعد المامل حان يا أضيا لقان حام فرحان أحمد عبديك كيانان رسم رب iyada Save the Children ayaa ka digtay abaaraha daran ee ka jira dalal ay ka mid tahay Soomaaliya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya warkan. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in abaarta ka jirta dalalka geeska Afrika ee Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya ay saameysay ku dhawaad 20 milyan oo ruux, kuwaas oo wajahaya xaalad macluul iyo biyo la'aan ka dhalatay abaarta. Ugu yaraan 18 milyan oo ruux oo ku nool Soomaaliya, Kenya, Itoobiya ayaa wajahaya cunto yari, aad u baahan iyo nafaqo darro sii kordhaysa. Tiradaasi oo laga yaabo inay gaarto bisha September 20 milyan oo ruux. Sidaasi waxaa lagu yiri bayaan ka soo baxay hay'adda Save the Children ee hoostagta qaramada midoobay. Sidoo kale bayaanka ka soo baxay qaramada midoobay ayaa lagu sheegay in ka badan 7 milyan oo caruur ay hayso nafaqo darro, kuwaasi oo wajahaya xaalad daran isla markaana gaarsiin karta dhimasho. Geeska Afrika waxaa soo food saartay abaartii ugu xumeyd muddo 40 sano ah kadib markii roobkii la waayay, iyadoo ay sii dheertahay sare u kaca ku yimid qiimaha cuntada kadib markii dagaalka Ukraine uu bilaawday, iyo waliba saameynta xanuunka COVID-19 ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay qaramada midoobay. Dhinaca kale, qaramada midoobay ayaa sheegtay in abaarta ka jirta Soomaaliya iyo dalalka kale ee geeska Afrika ay sababtay nafaqo darro, taasi oo caruur badan loo dhigay isbitaalada. Goorsi horeysay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha iyo binaadanimo, ayaa dowladda federaalka iyo hay-adaha caalamiga iyo weliba bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay caawiyaan caruurta badan ee abaarta darteed loo dhigay isbitaalada, kuwaasi oo saameysay nafaqo darrada. Abaarta Soomaaliya ka jirtay ayaa soo jiitamaysay tan iyo sanadkii 2020, waxaana xogaha ay tilmaamayaan inay dad badan u dhinteen, xoolana ay u baabeen. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, waad mahadsan tahay. Deegaanka Kulbilow ee degmada Baraare ee gobolka Jubbada Hoose ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Kenya ee nabadgelyinta u jooga Soomaaliya iyo Al-Shabaab. Dagaalka ayaa ka dambeeyay kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ee degmada Baraare, kaas oo marka hore ku bilowday madaafiic. Dadka deegaanka ayaa wariyay in saacado badan uu socday dagaalka, isla markaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, walow aysan sheegin khasaaraha ka dhashay intuu u gaarsiisan yahay. Wararku waxa ay intaa ku darayaan in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ka qaaday ay u suurto gashay inay gudaha u galaan qaybo ka mid ah saldhigga, waxaana la soo sheegay inuu jiro khasaare xoog leh oo soo gaaray ciidamada Kenya ee halkaa ku sugan. Goob joogayaal la hadla warbaahinta ayaa sheegay in ciidamada Kenya ee weerarka lagu qaaday ay haatan ku sugan yihiin xeradii ayna qabsadeen, maadaama dagaalamayaasha Al-Shabaab la gaarsiiyey waa laga saaray xerada goor dambe. Haatan xaaladu ay tahay mid degan. Dad badan oo ku suumobay cuno ay cuneen ayaa la dhigay isbitaal ku yaalla dowladda deegaanka Soomaalida. Cabdixakiin Gamadiid ayaa warkan soo diray. Waxaa la xaqiijiyay in 60 qof oo ka mid ah deegaanka Qaxo oo markaasi cunto ku suumobay haatan xaaladooda lala tacaalayo. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu geeriyooda hal qof. Maamulka degmada aan la hadalnay ayaa inoo sheegay in hadda dadka lala tacaalayo guud ahaan dadkii aagaasi ku dhaqnaana waxa ay la tacaalayaan, ayaa la yidhi dadka markaasi cuntada ku suumobay. Boqolaal dadweyne ayaa isugu soo baxay, halka qaarkood la isku dayayo in gaadiidka degdega ambalaasta loo soo daabulo islamarkaana loo soo qaado magaalooyinka ka agdhowdhow. Tirada la sheegay inay hadda gaarayso 60 ayaa waxaa la sheegayaa in xaaladooda qaarkood ay aad u liidato. Goobta ay dhacdadani ka dhacday waa qabalaha Qaxo ka tirsan degmada Qabrweyx ee gobolka Faafan. 60 qof ee xanuunsanaa ayaa la sheegay in markaasi maamulka deegaanka oo gaar ahaan maamulka Qabrweyx ay la tacaalayaan xaaladooda iyo shacabka halkaas ku dhaqnaa. Waxaa la sheegayaa in bulshada iyo xoolihii kale ee goobtaasi waxay u baahan yihiin in gurmad degdeg ah ay soo gaaraan, waa sida loo sheegay maamulka degmada. Dhacdooyinka noocan oo kale ah deegaanka Soomaalida marar badan ayaa laga sheegay, waxaana ahayd maalmihii u dambeeyey kadib markii la sheegay in aanan si fiican loo kontaroolin cuntooyinka goobaha lagu qalo. Cabdixakiin Gamadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa goor dhow lagu aasay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa inoo soo waramay. Waxaa goor dhow qabuuraha Baar Caleen ee magaalada Kismaayo lagu aasay wasiirkii arrimaha gudaha iyo federaalka ee dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Jubbaland General Maxamed Awar Samed Darweesh oo meydkiisa la keenay magaalada Kismaayo kadib markii uu ku geeriyooday waddanka Jarmalka xanuun in muddo ahayay. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay madax ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa ka socday dowlad goboleedka Puntland, iyo xubno ka socday baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan ku wada ku matala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale aaskan waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona marka wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland marxuum General Maxamed Awar Same Darweesh oo ka mid ahaa xubnaha sida weyn ee marka aasaaska Jubbaland si weyna uga qayb qaatay xilliga dhismaha dowlad goboleedka Jubbaland. General Maxamed Awar Same Darweesh ayaa tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka mid ahaa xubnaha golaha wasiirada, waxa uuna xilal dhowr ah ka soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland, sidoo kalena waxa uu markaa sanadihii dambe ku magacaabnaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Darweesh ayaa sidoo kale sanadkii 2006 waxa uu soo noqday taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka xilligii Allaha u naxariiste goomadii madaxweynihii dowladdii ku meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Waxaase markaa ugu dambeyntii maanta lagu aasay qabuuraha weyn ee Baar Caleen ee magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic KNN Kismaayo. Halkuu warkan idinkaga imanayo waa idaacadda Kulmiye. Mareykanka ayaa Khamiistii ku dhawaaqay xaaladda caafimaad oo guud oo degdeg ah kadib markii ay soo bateen kiisaska la xiriira cudurka furuqa daanyeerka ee monkeypox loo yaqaano. Talaabadan ayaa hay-adaha caafimaadka dowladda federaalka Mareykanka u fudayn doonta in ay dowladda ay ka helaan kaalmo dhaqaale oo degdeg ah oo lagula dagaalo cudurkan. Kiiska dadka laga helay xanuunka monkeypox ayaa arbacadii gaaray ilaa iyo 6,600. Saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in dadka ugu badan ee laga helay ay yihiin ragga gogosha wadaaga. Dowladda Mareykanka ayaa lagu cambaareeyay qaabka ay u maareynayso xanuunka sii faafaya. Gudahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyay warkeena dugura nabadgelyo.